waxa isla lahayd hawl gurmad tii tan ka horreysay tii waxa xanuunkii aafadii adduunyada saameysay ee xanuunkii COVID-19 loo dhanayay taa qudheeda guddiga heer qaran oo ganacsatadii iyo culimatadii kaashanaysaa hawl weyn bay gashay tan oo kale lamid a xisaabinhalkaasaa 10 jeer la soo joogsanay aan xaadirinoon wixii aan hayne wixii nagu soo gaadhay cash iyo wixii inkind ama alaab nagu soo gaadhay waa sheegnay sharikadeenna khayrka qaba waxaan sheegnay wixii cash noo dhiibana waxaan intaasi noo dhiibeen wixii alaab noo keenan alaabtay noo keeneen baan yaan marol baan inta jeelashijaray qabin halkaa soo taagana tira malahayn markaa xisaab xidh la-aan ma jirta xisaabto ilaahayna una xisaabinaya ummaddan aan mas-uulka u nahayna waana xisaabinaysaa markaa xisaab xidh kaasaa umayd maxaa u dambeya kaa la sii shido tii noogu dambeeya gurmadahay saasaan usoo xisaab xidhnay haddaad u bahantiina waxaad u tegi kartiin hay-adahan maarata waliba maaliyadda maamula auditka iyo xisaabyaha koobiyadoo sidoodu yaalla oo ilaa centig hadday $1,000 ku adhantahay accountkii maxaa xisaabaadkii baankan ku xidhnay yaad ka heli kartiin su-aal wanaagsan waa su-aal isweydiin mudan waxaa ku xisaabtantaan marka hore dad baynu dal iyo dad burburay baynu ahayn god baynu ku dhacno godkii baynu ka soo baxayna imakun baynu dibadda nimiyey ifka aynu nimaadne waxaynuna waa substantial life oo waa qadama dhigankaasayno waxaynu meel dhiganno ma lihin badanaa ama kayd laakiin laga bilaabo hadda waxaanu idinku bishaaraynaynaa guddidan gurmadka abaaraha imikana la yidhaahaa markay abaaruhu inaga baxaan inaanu noqon doono guddida ka hortagga abaaraha oo aanu ku talageli doono wixii alyaale ama biyo ha noqoto ama baad ha noqoto ama cunno ha noqoto ama dawo ha noqotee ku talageli doono sidii abaaraha aynu uga hortegi lahaynaan aynooguba dhicin insha allah awooddeenaana intaa ahayd maanta u arkaysaano warbixinta laydin siiyaa walmay dhici jirin iskutashi intaa la eg iyo gurmad intaa la eg aynu gudaheenna samayno maalin bayn baa kuu kordhaysa intan aynoo korodhay hadday ceelashii dhaadheeraatay hadday balliyadii tahay hadday tahay baadkii oo laga wado gobollada qaar iyo seerayaashii intaba waa ku talagelaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullah dadkayna qalinsan shaqadiina laakiin abaaraha xisbiyadu lacagta waxay soo jeedinaya lacagaha hesheen gargaaradii dadku u baahnaayeen xilligii loo baahnaa ma gaarsiinaysaan waa jir baan jira maxaa taa kaga jawaabsa waxaa jira tijaabooyin la sameeyey waxaa ka mid a seeraha aroori qorshuhu wuxuu yahay in abaarta lagaga baxo haddii lagu guulaystana in la kordhiyo seerayaasha la kordhiyo maanta waxaa muuqata in seeraha lagu guulaystay sidaa la sheegaynaya la sheegayna 18,000 oo neef oo geel ah iyo ilaa iyo 800,000 oo adhi ah ayaa maanta ku jira waxay tahay in markaa la badiyo oo gobollada lagu badiyo waxaa kaloo la qaaday tijaabooyin biyoxidho ah oo togaga dhexdooda inta la jeexo la xidhayo waxaa la sameeyey dhaamam ay ka mid yihiin dhaamka aroori ku yaalla laftiisa uu ka mid yahay kaa ku yaalla fiqifuliye waa tijaabooyin lagaga hortegaya abaarta tan waxaan u malaynayaa dee warbixintii markii la bixinayay baad maqnayde xogta lagu duulay waa xog la raadiyey oo tiimam loo diray oo lagu baxay oo lasoo ururiyey xogtii la helayna waxay ahayd 3 gobol ee barigu inay ugu dhibaato weyn yihiin adigu xogta kale aad hayso waad naloo wadaagi doontaa aad tidhi gobollada galbeedka ayaa ka daran gobollada bariga taas waa mid aad adigu nala wadaagi doonto haddaad u hayso caddaymo iyada lafteedana waxaa lagu yidhi 1,350 load oo biyo ah ayaa la gaadhsiiyey ilaa hadda la gaadhsiiyey 11,000 oo raashinana haddaa la qaybinaya aniga waxaa leetaa halkaa wax kaloo aad ka doontaaba inaanay ku jirin taad leedahay cagajiid bishii 12-aad baa la bilaabay biyodhaamiska waxay soconaysaa 12-aad 12-aad 1aad 2aad 3aad 5 bilood baa biyodhaamis soconaya dadaalka intaa la eg haddaad kaga jawaabto waa cagajiid aniga waxay la tahay macno kale dee adaa waxaana u samayn doona haddii la yidhaahdo lama cagajiidin waa la dadaalay
اتبا وقتي كهرية على قلي تدخل أساسي كوبا دوادنا كوبا حصدان ما أنت ورك الله إن الله هدي لقاعد كتير لها.